hot conversation u dhashay kaysi kulul oo dhagaha la iska jafaayo, aadna ugu xamaasad badan, waxuna u dhexeeya laba qofood waa cashar aada muhiim u ah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد حقا تريد سكول اوف انجليش عشر كان مانتا اني ودنا عشر ودا شاكيسية او اد او كولول او دقا هلا اسكا جفا ايو وحبادنا اد كفا ايدي دون تان اري بادن او نيفا كابولارين او يكو جران فادلان داود مركا حدي اد نوغو عصوب تاهي نوغو صوب بير سياد نوغو صوب بير تناسب بسكراب صار جنال كان غمبالير كان فرو. بسم الله الرحمن الرحيم مركو يحول لي هاي عشر كاي اونسي بيدو قلينا واي دي اولويس محاد هادي جير shiifa aad u jaraysaa aan trumble aad u cabsataa ama oorgagaxdaa whenever you stand ahead of me mar walba aa hortiida soo istaagta maxaad u cabsataa oo u jaraysaa mar walba oo hortiida soo istaagta sidaas ayuu ku dhahay qofka kale ayaa ku jawaabay wuxuu dhahay because maxaa yeele I am disgusting waxaan ku lalaboonayaa aad iyo isbiij hadalkaaga and I am near waxaana u dhow hulay to vomit inaan mantago markaan hadalkaaga maqlo sida uu ii dhibaa dartee soo far away wuxuu leeyay ka fogow waa away waayaha awayha faa away ka fogow in front of me face wajigay hortiisa ka fogow leey wuxuu leeyahay hadalkaaga dhanaan kula laboonaya fadlan ogeysiis muhiim ah ma qabtaa baahi dhanka luqadda ingiriiska ah ama dhanka tennisiga ah fadlan haddii ay jawaabtaadu haataa waxaan ku haynaa koorsa ingiriish ah oo soconaysa muddo bil ah waxaadna ku qaadan doontaa koorsadan dhammaan 12 tennis oo si fiican ama si faahfaahsan u sharaxan sidoo kale dhammaan basifoska casharada ah oo la xiriiro oo ah dhanka baasi booskana wad helaysa hadii aad daneynayso waxaad nagala soo xiriiri kartaa wadasan marka qaybta hoose ku qoran waa 12 tennis iyo baasi booska dhammaan qaybihiisa kala gidisan ayaad kooraskan ku qaadanaysa hadii aad dareemayso marka nagala soo xiriir nambarkan qaybta hoose ku qoran waa koors aad iyo aad muhiim u ah muddo bil ayayna socon doontaa insha Allah okay wuxuu leeyahay marka I understood dad waa fahmay hadalkaasi because ma hayla I am a lion waxaanu huliyaa libaax and no one idna can stand me stay karta in front of a lion libaax hortiis qof stay karta mana and that is why taasina waa sababta uu leeyahay you are trembling aad u jaraynaysid ama aad u qabsanaysid marka wuxuu leeyahay cilada ku haysato wuxuu leeyahay libaax aad hortaagan tahay libaax hortiis marka taagan tahay sababta aad u jaraysay waa taasa okay wuxuu u jawaabay marka asagana glory be to Allah oo dhe subhanallah ilaaha nazah glory be to Allah waxaa way subhanallah ama ilaahana zan donti kasmi ha ay hawari nuli donti kasmi you are a hen waxa ay haajir tuli dooro ayaad ahaan jirtaa when did you become a lion goorma libaax noqot wuxuu leeyahay dooro leeb kugu ogaay goorma isu bedeshay libaax please wuxuu leeyahay fadlan donti britain ha iska dhigin oo you are not waxaan ahayn ha iska dhigin tartiib okay wuxuu leeyahay markaas kana qof kale u jawaab everything waxa uu leeyahay waxa uu leeyahay iskiitan in your face ay ku qoranta wajigaaga everything is written in your face maxay waxa uu wajigaaga kaga qoriyeenay wule okay qof kale u jawaab wuxuu leeyahay I used to hear waxa maqla jiruuliya a proverb mahmaahayo that says oo dhahayso mahmaahayo waxay leedahay Roma was not built in one day Roma was not built in one day waxa laga wadaa shan biri sheekh lagu ma naqdo macnaha qofka oo soo wax aqoonin iska yeelay macna oo qonin qatar iska ka dhiga marka wuxuu leeyahay you used to stay waxa joogi jirtay leeyahay at home guriga ayaad iska joogi jirtay all day long maanta dhan aan maalintii oo dhan soo tell me something logical waxa macquul ay sheegay leeyahay oo ka qaadan karo sababtoo ah wuxuu leeyahay waxa taqaan malahan xaafada la iska joogi jirtay goormeen noqoto markay qatroos marka waa kaasa okay marka la ogeysiis hadii aad qabto baahi dhanka tennisada ah iyo basi fooskooda waxaan ku hayna course english oo muddo bil ah soconayso course kan wuxuu ka kooban yahay dhamaan 12 tennis oo si faahfaahsan u sharaxan iyo dhammaan basifoska ama qaybaha basifoska uu ka kooban yahay insha Allah muddo bil ayaa ku qaadan doontaa hadii aad daneynayso waxaad nagala soo xiriiri kartaa wadasan ka qaybta hoose ku qoran mahadsanidiin.